hooyo Soomaaliyeed oo 85 jir ilaa 90 jir da'deeda lagu qiyaasay ayaa lagu kufsaday magaaladaasi Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. wiilka falkaasi suubiyay waa wiilkan sawirkiisa idiin muuqda, waana wiil dhalinyaro ah oo da'adiisu ay tahay 19 ilaa 20 sano. waxa la yaab leh waxa u geeyay weliba ayaydiis xitaa maahane ayaydiisa labaad akowdiis inuu kufsado. waxay ciidanku ay qabteen asagoo dul taagan oo qaawan oo dul fadhiya islaantaasi duqda waayeesha ah. hooyadan ayaa markii la kufsanayay waxay ari ku raacaysay beer ka mid ah beeraha Afgooye oo u dhow weliba qaybta ciidamada AMISOM. ninkanna waxaa la sheegay inuu shaqaynayo ciidamada AMISOM, laakiin waa nin Soomaali ah sida sawirkiisa idinkaga muuqata. waana wiil dhalinyaro ah oo da'adiisa lagu qiyaasay 18 ilaa 20 sano jir. waxaa kaloo la yaab leh inuusan xitaa markii loogu imaaday dadka ay arkeen uusan ka kicin maamada ee uu shaqadiisa iska sii watay oo inuu haweenaasi waayeelka si xaraana ama kufsi ugu galmoodo asagoona ciidanka oo socda marka dambe ugu imaadeen oo ay qabteen weliba asagoo qaawan. kufsiga ayaa Soomaaliya ku soo badanaya. gudoomiyaha degmadaasi ayaa waxaa la weydiiyey su'aalahan iyo waxa uu kufsaday. sidoo kale qof walba wuxuu isweydiinayaa cunuga dhalinyarta ah waxa ku kalifay damac intaan la eg ku kalifay hooy ayaydiis yaa dhihina xitaa akowdiis oo 85 jir ah inuu dabco. arrinta kale la yaab kale waxay ahayd markii ay uu qaatay uu dhabarka uu saartay inuu kufsado rabay ayay ku tiri maamadaasi maano hooyada oo kale ama wax ka weyn ayaa ahaye iska kay dhig. waa uu diiday shaqadiisana ayuu sii watay. gudoomiyaha degmada Cumar Qaasim ayaa ka sheekeynaya siday wax u dhaceen. kufsi xun ayaa ka dhacay. kufsi oo maamo waayeel 9 jir ah oo loo geystay ayaa ka dhacay. mudane gudoomiye yaa geystay kufsigaasi? kufsigaas waxaa geystay nin diin iyo iimaan aan lahaynin oo ilaahay ka furtay oo waxawaaye oo waxaan aadami aan u qaadnin oo ku dhaqaaqay habar waayeel 9 jir ayuu kufsaday. dacdadaasi ayaa waxay dhacday shalay xilli 8 saac markii ayay dhacday. arrinkaas goobjoogayaal meesha ka dhawaayeen ayaa soo sheegay dhanka beeraha ee degmada meesha laga soo galayo beeraha xaggooda ay ahayd. marka wadadii degmada ayaa riboodkii laamaha amniga si fudud ku soo siiyey annagoo iskaashanay laamaha amniga iyo maamulka degmada iskaashanayaan. ninkii ayaa si degdega looga dul tagay asagoo aan ka dhammaanin oo dul taagan ayaa looga dul tagay. mudane gudoomiye haweeneyda kufsiga loo geystay sidaa sheegaysaan da'deedu waa imisa? 9 jir ilaa 8 jir u dhaxaysa. gudoomiye haweeneydan aad sheegaysid ee kufsiga loo geystay iyadu intay ku sugneed markii uu kufsigu dhacay? ma gurigeeda lagu kufsaday? ma meel shaqo ay joogtay? ma banaanka magaalada? ma beeraha? gudoomiye arrimo kufsi ayaad ka hadlaysaa. yaa idiin xaqiijiyey in wiilkaasi dhalinyarada ah uu kufsaday hooyadan lagu sheegay da'deeda 80 sano ilaa 90 sano inta u dhaxaysa? sidee ku caddeyn kartaan inuu kufsi meesha ka dhacay? qaawan ayaa laga dul tagay wuuna caddeystay afkiisuu ku caddeystay. waa gartay. caddeyn buuxda muu haysaan sida in haweeneyda isbitaal aad geyseen, markhaatiyaal, dad goobjoogayaal ah? maadaama idinka aad aheedeen dad ciidan ah waxay dhici karto inuu idinka cabsaday, maxaa caddeyn buuxda aad u haysaan ummadda u soo bandhigi kartaan? markhaatiyaal ilaa 6 nin iyo laamihii amniga oo meesha gaaray 6 nin oo gacanta ku dhigay ayaa caddeyntoodii caddeeyey. 6 markhaati ayaa caddaysay. sharciga ayaan maxkamadan horgeynay. kadib kolley waa la xukumay oo maxkamadda anagaan horgeynay, sharcigaan horgeynay. markhaatiyaal wax walbana way u dhamaystiran yihiin. wallahi maxkamadday u taallaa kolley waa weli xukunkiisii iyo wixii oo maxkamadda ay ku xukuntay wuu xiran yahay. gacanteennana wuu ku jiraa kolley. waxaa kaloo weliba soo baxay kufsi kaloo
horey oo u geystay hataa way soo cadaatay oo dhibaato dad u geystay oo saldhigga maanta soo gaareen ayaa waxay dhaheen dhagarqabahaana ta kor ayo dhibaato noo geystay oo ayadana kiiskeeda saldhigga yaalay iyo maanta ayadana ilaa maantid oo oodigaba ku jirta iyo maanta imaaday ayadan timid iyadoo weliba dad kale lagu dhex daray kasoosaarada ay kasoo saartay waa gartay marka kolley hadda gacanta lama amnigu ku jira sharcigaan la marina insha allah mudane guddoomiye su-aasha dadka ay isweydiinayaan waxa waaye wiilkan dhalinyarada ah maxaa ku kalifay waa maxay damaca ugu weyn ee ka galay hooyo waayeel ah weliba waayeel daciifsii ah oo 85 jir kor u dhaaftay inuu damco weliba damac maahane uu weliba kufsado maxaa ku kalifi kara mudane guddoomiye su-aashu ay dadka isweydiinayaan oo qof walba oo na dhageysanayo qalbigiisa ku taagan waa arrinkaas waa weydiinay macnaa markaan dhahnay heerkan maxaa ku gelin siyaabo oo wuxuu nala hadlay inuu karto afkiisa ku kartay waa damcay damaca ii geystay waxaanaynana wareerweyne inuu xaaladeed caafimaad okay aheed ari bay raacaysay waa dareemi kartaa qof ari inay meel ka fuufitay oo ari beero ku daajinayso marka qof caafimaad qabaa ari daajinayo suufinayo marka bar iska waayilahay nafteed oo aad u liidato oo hawe oo hadda qof dhow aan hinin waa sheeko la yaab leh sida guddoomiyaha degmada uu sheegayay wiilkaasi wuxuu kufsaday gabar hooyada 85 jir ama ay raahday ayeeyo xataa ayeeyo kasii weynba xitaa mararka qaar oo waxa weeyaan da-aadeedu qiyaas ahaan waxay u aadan tahay faraca saddexaad marka hooyadiis laga soo hadlo waxaa la yaab leh oo arrinkan la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed in ninkaasi uu damco maamadaasi aadka u da'da ah waxaa kaloo la yaab leh in kufsigu uu kala xun yahay kufsiga loo geysto carruurta yaryarka iyo dadka aadka u waaweyn u ka xun yahay sheekadan hadda kahor waxay ka dhacday magaaladaasi Jowhar oo magaalada Muqdisho u jirto 90 kilomitir iyadana waxaa lagu kufsaday hooyo 90 jir ah guriga inta lagala baxay la watay beeraha la geystay kadibna sidaasi lagu kufsaday magaaladaasi Jowhar sanadii ay ahayd ma garanayo laakiin waxaan u maleynayaa ku qiyaasayaa 2018 2017 laba sano ka hor ama 3 sano ka hor ayay ahayd cidii xasuusta sheekadaasi Jowhar ay ka dhacday sheekooyin badan oo argagax leh ayaa ka dhacday afgooyaha naftigiisa dhowr bilood ka hor waxaa ka dhacday laba cunug oo yar yaraa oo 3 jir iyo 4 jir oo laba gabdhood oo yar yaraa in sidaas oo kale lagu kufsaday magaaladaasi Jowhar iyadoona laga watay gurigooda hortooda iyaga ku dhedheelaya lana geeyey magaalada banaankeeda ayraada beeraha magaalada banaankeeda sidaasna lagu kufsaday gabdhahaasina markii dambe ee lagu daaweynayay isbitaalka weyn ee magaalada Muqdisho isbitaal Madiino dhageysta maxay kula tahay wiilkan yar uu u damci karaa hooyada 85 jirta ra'yigaaga hoos inoogu reeb waa Maxamed Alfa salaamullaahi calaykum